أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالو ورقة هبيني ما أعلن سيدة ميديا وهبيني ما أحد سوق ليسو قدب حساسي أي نصص عرف فضلاً نلاتشوك حوق حساسي قرقر أو دعوي رئيس الوزارة حيل قارسين محمد حسين روبلي ورر حق اوغا اللهي او آن كهلني إلا لو كلسانان كرو ايا شيقيا إن مدحوينها قلمودوك أحمد عبد كاري قورقور او سعد اوي قيو رئيس الوزارة محمد عسير روبلي اسلام مركاسين الدعوة علوسك قدبيي قورقور ايا حبنا كاترسن بيش عالمك او شيقيا إن روبلي او ديدن يهي وده هدالكي او كدح وده إساق ايو مدحوينها وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو دينا عاكلا مالمي إلا صور دافاي أيو أحمد كاري قرقور كو هولانا شرق أي إساقا قود لاوي إيا اللفتا قرين كو قبصدان مقالا البايدابو شركاس أيا سورة قل نقووا يي كدب مركي وعلو قود لاوي كبية ديدي أهرين تاسي شركاسي أيا أها إن أي سيب برايرا أغوهر يمادان رئيس الوزارة محمد حسين روبلي قرقور أيا كو قلقالي مدحوين الداني أو إساقونا له دمع دورشو إن أو شركا قروي كدعو لكن أوسن روبلا كسو قيب قلين دمع مدحوين الداني أياه إنو أترت موحيل كمدحتين مدقرن كصوماليا إسلام مركاسين وبوسك كالوريغو مدحوينها وقتي إيسا دمادي محمد عبدالله فرماجو سيكا استباها أهاتي خورقورا يا إنت بدن أو قسل رئيس الوزارة روبلا إسلام مركاسين وحاو دونيا إنو دبرجبين حوقن كسميو سيكا استباها أهاتي علي قود لابا أيا كبية ديدي إن أي بايدابا كشيران كان سوهر جيستان رئيس الوزارة محمد حسين روبلي دينا عكال حق علوس قولها أمان كأوور كسو ساري خلاف كفرماجي روبلي قولها أمان كقرميد ميدوبي أيا قرال كسو ساري خلاف كدحية مدحوين فرماجي رئيس الوزارة روبلي كد مركي أوور بحين سيي إرقاق قار كي قرميد ميدوبي صوماليا وقابلسان جيميس إسوام حبناها قولها أمان كوحي ولا عقود تدير كموجين أيان خلاف كسي السعودة ee ka dhex jira dawladda Soomaaliya iyo saameynta taban ee ku yeelanayo hanaanka iyo jadwalka doorashada ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay golaha amaanka golaha amaanka waxay ku boorinayaan dhamaan saamilayda siyaasada inay muujiyaan isxakameyn waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda joogteynta nabadda amaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya xubnaha golaha amaanka ayaa sidoo kale ku booriyay dhamaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafyadooda ku xalliyaan wada hadal danta shacabka Soomaaliya darteed waa inay muhiimadda siiyaan qabashada doorasho nabad ah daahfuran la isku halayn karo isla markaasina loo dhan yahay oo ku dhacda waqtigeeda si waafaqsan heshiiskii 17-dii September iyo 27-dii May ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay qaramada midoobay xubnaha golaha amaanka ayaa ku booriyay dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah inay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed aanu ka weecin ficil loo midaysan yahay oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale xaqiijiyay ixtiraamka ay u hayaan qarannimada madaxbannaanida siyaasadeed seeraha dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo gudoomiyay shirka tiirka dhaqaalaha qaranka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shirka tiirka dhaqaalaha ayaa xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranku ku soo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka halka wasaaradda qorsheyntu soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee IMS kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo la taliyaal sarsare wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay nidaamka kaydinta mashaariicda ra'iisul wasaaraha ayaa faray dhammaan hay'adaha kala duwan fulinta qorshaha qaranka iyo horumarintiisa muddo dheer kadib golaha wasiirada ayaa maanta shiray isla markaasina waxaa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta maxamed xuseen roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka iyo mareykanka oo dhagta dhiigga u darta madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo canaan culusna soo jeediyey musharaxiin dil loogu hanjabay oo ka dhacay magaalada jowhar aan ku horreeyay beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saaray khilaafka adag ee soo kala dhexgalay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble waxaana labada dhinac loogu baaqay inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraalada xaaladda ka sii daraya isla markaasina iska soo horjeeda sidoo kale beesha caalamka oo qoraalkeeda u muuqda mid dhexdhexaad ahi ayaa madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble ugu baaqay inay degdeg u xalliyaan khilaafkooda isla markaasina la dardargeliyo fulinta heshiisyada doorashada qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid aad loo sugayay ayaa ku soo aadaya habeen hore oo kale markii muqdisho lagu kala saxiixday heshiiskii doorashada 17-dii September sidoo kalena uu madaxweyne farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaare roble oo haatan uu khilaaf adag kala dhexeeyo dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ahi oo loo dhan yahay
kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadeynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ahi ee lagu tallaabsaday isla markaasina ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad hore u sii socoto si kastaba ha ahaatee baaq culus iyo heshiis ayay u soo jeediyeen farmaajo iyo rooble war saxaafadeedkani waxaa wadajir u soo saaray dalalka iyo ururada kale ah howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison biljamka kanada denmark ijibt etoobiya midowga yurub finland faransiiska jarmalka urur goboleedka igad airland talyaaniga kenya jaamacadda carabta norwayn khadar sweden switzerland turkiga boqortooyada ingiriiska dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale waxaa cirka isku sii shareeray cabashada qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee aan weli la dooran ee hir shabeelle islamarkaasina la filayo inay maanta mar kale ka dhacdo halkaasi gaar ahaan kuraasta beelaha ka soo jeeda gobolka hiiraan sida xawaadle iyo jijeele cusmaan axmed maco oo 4 sano ee lasoo dhaafay aqalka sare ku matalayay beesha jijeele iyo cabdinuur ibraahim nuur oo sanadkani u tartamaya kursigaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay isaga soo carreen magaalada jowhar kadib markii dil loogu hanjabay musharax nuur ibraahim nuur oo shir jaraa'id ku qabtay muqdisho ayaa sheegay in jowhar ay isaga soo carreen kadib markii dil loogu hanjabay isaga iyo cusmaan axmed maco oo kursigaasi beesha jijeele ku matalayay 4 sano ee lasoo dhaafay cabdinuur ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle mahad xasan cusmaan ku eedeeyey in musharaxa saddexaad ee kursiga beeshooda oo ah xasan iidow maxamed xasan kobac uu la rabo in loo xiro kursigaasi isagoo fulinaya amarka fahad yaasin sida uu sheegay sidoo kale musharax cabdinuur ibraahim waxa uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle mahad xasan uu si toos ahi dil ugu hanjabay isaga iyo musharax kale cusmaan axmed macow taas oo keentay in diyaarad khaas ahi ay ka soo raacaan jowhar oo muqdisho ay soo galaan waxaana soo wacay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hirshabeelle mahad xasan cusmaan wuxuu nagu yidhi ka hara kursigaasi xasan kobac ayaa loo wadaa arrintaani madaxweynaha ayaa ila og wixiina ayaan la idin celinaa haddii aad diidaanna waxaa dhacaysa in la idinku qaarijiyo ayuu yidhi musharax cabdinuur ibraahim nuur musharaxiintani ayaa ugu baaqay madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe inuu hakiyo doorashada kursiga beeshooda ilaa inta ay ka helayaan damaanad buuxda u saamixi karta inay dib ugu laabtaan magaalada jowhar maanta ayaa lagu wadaa in jowhar ay ka bilaabato doorashada 4 kursi ee xubnaha ka haray senatarada aqalka sare ka soo galaya hirshabeelle waxaana sidoo kale jirta xog aan helnay oo sheegaysa in khilaaf iyo loolan adag uu wajahayo kursiga aqalka sare ee beelweynta xawaadle dhinaca kale dowladda maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble inay degdeg u xalliyaan khilaafka iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya labadaasi mas-uul qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa lagu yidhi waxaan ku boorinaynaa farmaajo iyo rooble inay si nabad ahay u xalliyaan khilaafkooda ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka soomaaliya lasoo gabagabeeyo iyada oo aan dib loo sii dhigin qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka ummadda soomaaliyeed qoraalkani ayaa daba socda qoraal ay si wadajir ahi u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii socda labadaasi mas-uul si kastaba ha ahaatee dowladda maraykanka ayaa sida beesha caalamka oo kale si degdeg ugu amartay farmaajo in arrintaani uu xaliyo isla markaasina khilaafka ay dhaafaan labadooda dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.